Thank you very much. Waad mahadsantihiin. Maanta waa maalin muhiim ah. Alxamdulillah, waxaan ahaan jiray wasiirka Kenya 9 sano. Since 2013, wasiirka ganacsiga aan ahaan jiray, wasiirka agriculture, iyo maanta wasiirka East Africa Community. 9 sano aan la soo shaqeeyay madaxweynaha Uhuru Kenyatta. 2013 baa shaqadan lii dhiibay. Si fiican aan isla soo shaqeynay. Hadda administration kiisa wuu dhammaanihayaa. General election baa loo socdaa August 2022. Annakana wasiiriyaasha waan iswarsannay, waxaan samayn doonaa annaka shaqadan miyaan sii wadaynaa mise careers kale waa inaan aan fiirino. Anina go-aan aan soo gaaray waxaa waaye in aan ku noqdo dhulka aan kusoo dhashay Mandera. Waxaan kasoo shaqeeyay dibidda, Ingiriiska, America iyo South Africa iyo muddo badan Kenya dhexdeeda. Private sector aan kasoo shaqeeyay about 15 to 20 years. Intaas experience fiican aan soo helay oo hadda aan soo isticmaalay markii aan wasiir ahay. Wax badan aan soo qabanay, trade agreements badan Kenya iyo European Union dhexdoodii. Africa Continental Free Trade Agreement waxa la dhahaa oo Afrikada kulli isku keenta becshara ahaan, iyo agreementska oo Ingiriiska iyo Kenya dhexayso. Haddana investment climate-ka oo Kenya business-ka dadkii bicmushtar si wax u qabtaan meesha, wax badan aan kasoo shaqeynay, si fiican hadda wax u socdaan. License badan iyo bureaucracy iyo obstacles badan oo business community oo ay la kulmaan, wax badan aan bixinay. Waxaa kamid tahay waxaas Companies Act cusub oo 2015 ayay baarlamaan soo mariyeen, oo ay kaalmayso becsharada iyo business community waddanka, iyo wax kale oo fara badan sidii land registration wax laga sameynay, oo waxaan kulli hadda la isku keeno oo la dhaho improvement of business environment waddankan. It has been extremely useful. So maanta sharci cusub oo waddankan ku jiro waxa waaye, nin oo shaqada electionka u socdo waa inuu shaqadaas ka baxo dowladda 6 months before taamkaadu dhammaanin oo electionka la gaarin. Waqtigaasna maanta waaye, anina waxaan go'sadey sifaha oo experience fiican aan soo helay private sector companies for many years oo dowladda national government aan kasoo shaqeeyay, bedelkii hadda retirement loo tagi lahaa. Waxaan go'sadey in aan ku noqdo Mandera, dhulka aan kusoo dhashay oo dhulka aan xoolaha ku ilaalin jiray, dhulka hooyaday iyo aabbaheyd ku duugan oo meesha oo ay ku nooleen, oo my sisters and brothers kulli xagga joogaan. Dhibaatadii dadkii reer Mandera oo haysata kulligayn waana haysata, dhibaatadaas ma laga carari karo. Maamul oo lagu wada Mandera, reer Mandera ay ka warqabaan hadday fiican tahay hadday xumaan tahay waa la og. Soo waxaan go'sadey in aan governor Mandera county electionkaas aan u tago as a candidate for Mandera county governor, ilaahay haduu yira. Laakiin electionkaasna waxay ku xiran tahay amar ilaahay. Laakiin reer Mandera kulli meel wala joogaanba, communities oo degan Mandera kulli ay ku xiran tahay. Waxaa la dhahaa every community deserves a leader that they choose. Leaders fiican hadaad doorato, waxay ay la soo baxi doonaan. Taasa faa'ida idinku noqon doonta. Leaders bad leaders hadaad dooratana saas waay. So insha allahu experience fiican oo maanta meel walba oo laga garanaa, locally internationally, kulli waan u keeni karaa dadkii reer Mandera. Lots of problems maamul oo isbitaalka, sidii biyaha, waxyaalahaas kulli waa loo baahan yahay.
إن شاء الله دد بدن وهاد سوش الرعين شغلة سجمنركا لكن دد كرير مندرا نفتقو ذي على الغربة إن أي ليدرز في عن أو دونتان وسؤالها مهمة أي ورسدان وحي أدنوك يعني كرتين أو إكسبرينس أو ديفرنس وهاد أنك أن أركين وهاد الناس ودين معاي تهاي إن أي ورسدان ولو بهني هاي إن شاء الله سواشاسنا وان جواب دونا بروغرام كا او مانيفستو بان سمين هاينا ماركي وقتي سودوادو او ميشا ان مانديرا كاونتي ان اوتغنو شعب كا لكل مدونا سوالها بدلنا ودنا ورسون دونا ان شاء الله ساسم بان رجينا ان شاء الله that is where I want to end.